بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسو بملك استوى جوكتان دا وديال كسو دوادا برامج كامحا عصوب هدهان وكلا دوغا براتين بارتين برامج كاوحان كوي قدونا ورقي وقدن بي دوني دا كوبادا عكتا عالم كاوحي لغير ينسو قادان دونا سدو كلا وحيبا دورو كساب سان عدى كوفا يدي كوا كوا قصاري كلا مادي حلال كالعياري تدبا ديدان واسكسو قبقبو بيا خلاص وتدبا تقدم بيوحان سر رسمي اهلو بلابي دونا كلا مادي نادي دا haddaba waxyaabo badan baan ku eegi doonaa suuqa kaliibsiga baan soo mari doonaa caalamka waxyaabaha laga yiraayaan sidoo kale ku soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan tan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe no saar si share gare dhamaantiina like nagu dhiri giri aad u mahadsantiin marbala mar walba aanu dalbanaynaa garab istaagiina markana waxaan eegi doonaa cid ku faa'iiday iyo kuwa ku qasaaray hadii aan ku horbarno kuwa ku faa'iiday kulamadii ugu dambeeyay Harry Kane oo kale wuxuu ka mid ahaa galab galabeedii Premier League mustawiisuna aad buu hoosay laakiin kulamadii xulalka labadii kulan ee la istaxdii markaas isagu u ciyaaray aad buu mustawi cajiib isagu u soo bandhigay waliba xitaa marnaha tarig buu isagu dhaliyay marna super buu isagu ka kacayo laba kulan todoba gool isaguna gaaray waxa ayayd mid ka mid ah waxyaabaha cajiibka bal waxa uu dhaafay markaas xidigow weyn oo markaa Ingiriiska soo maray taariikhiga marka laga hadlayo gol far badan buuna marka Ingiriiska isagu dhalinaya marka laga hadlayo Kylian Mbappe wuxuu ahaa laacib kale isagu markaas bilaacib kii 12aad buu isagu noqday oo reedkiisa marka qiimeynta isagu helo marka ay gaarto 10-kiiba 10 taariikhiga marka lego 12 laacib baa marka uu kaliya la siiyay qiimahaasi lokeyb ayaana markaasi maalintii oo dhan warbixin dheer ka diyaarisay markii uu isagu xulkiisa la guuleystay waliba cajiib u ahaa marka laga hadlayo rekoorada taariikhiga ay Faransiiska burburiyeen Alvaro Morata ayaa xulkiisa geeyay waddankaasi qadar isla markaana koobka dunida ayaa u soo saaray isla markiina gool wuxuu dhaliyay cajiib ahaa ciyaartii ka dhacday Stadio La Cartoja ciyaar cajiib ah ayaa marka Memphis Depay oo kale wuxuu ka mid ahaa ragii ku faa'iiday isla markaana xulkiisa qaranka Holland ayuu soo gaarsiiyay Mondialka dunida ee qadar lagu qaban doono sanadka dambe laakiin waxaa jira rag badan oo ku qasaaray waliba Cristiano iyo xulkiisa muhiim bay u ahaayeen in ugu yaraan dhibic ay ka helaan ama ay guuleystaan laakiin Serbia ayaa ka habaarsatay isla markaana garaacday tii ku dhacday waa la ogaa Serbia kale way ka faa'iiday laakiin xulka qaranka waddanka Portugal Zlatan Ibrahimovic oo waliba Sweden oo kale Jorginho oo isaguna markaas rigoro lumis looga taaglaa yahay Uruguay iyo Suarez iyo Cavani oo markaa kooblaan noqon doona iyo Erling Haaland oo kale waa ragii ku qasaaray koobka dunida isla markaana lagu arki doonin Mondialka soo socda sida rasmiga la tilmaamayo sidoo kale waxaa jira 10 laacib oo markaas halis ugu jira in Mondialka dunida laga waayo gibi ahaanba oo isan soo xaadirin kadib markii playoff iyagu yaadeen waxa ugu horeeya Messi Cristiano Ronaldo ninka cajiibka ee unstoppable-ka halka sanadka waxa leeyahay wax caawiye ayuu leeyahay tababarihiisi ayaa ku noqday midka kooxdiisa oo kale hadaba Jorginho kale isaguna waa ragga markaasi halista ugu jira in laga waayo Mohamed Salah baa ka mid ah Sadio Mane baa ka mid ah rag cajiib oo la yaqaano Gareth Bale baa ka mid ah David Alaba baa ka mid ah Robert Lewandowski waa ka mid ah ragga halista ugu jira Luis Alberto Suarez Edison Cavani Alex Sanchez Victor Lindelof iyo waliba kuwa kale oo aad taqaanaan oo waliba xitaa aan lagu arki doonino marka macnaha kuwan halis bay ugu jiraano rasmi ahaan sida halan oo kale ma galban nadiga kubadda cagta Bayern Munich bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay mid ka mid ah laacibiintooda in laga helay fayraska corona warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan difaac u dhashay waddankaasi Croatia isla markaana wiilka la yiraahdo Hosib waxa la yahay corona baa laga helay baaristii ugu dambeysay ee lagu sameeyay wiilkan haddaba waxaa la tilmaamayaa positive buu isagu noqday wiilkan 22 jirka safka kooxda kubadda cagta Bayern Munich wiilka ogsoonow wuxuu qaatay baa leeyahay fayraska marka talaalkii loogu talagalay laakiin haddana waa ku dhacayo marka ugu yaraan dhibaatooyinkiis unbuu yaraynaya muyaane maba celin kara talaalka sida la tilmaamayo haddaba waxa la wiilkan waa la karantiilay si loo raaco protokoolka iyo waliba habraaca kale loogu talagalay in looga hortago isla markaana bulshada kale uusan ku faafino si laacibiinta kale uusan ugu faafin ninka karantiil buu isagu marayaa xaalkiisana waa la socon doonaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich baa leeyahay Lionel Messi ayaan ka hadli doonaa ninka markii ugu horeysay buu isagu ka hadlayay qaabkii marka xulkiisa qaranka waddankaasi Argentina isagu ugu soo saaray Mondialka dunida ee qadaro Messi waa jiraayo Ronaldo-na wii ma uusan soo xaadirin haddaba weeriyahanka u dhashay waddankaasi Argentina Lionel Messi weeriyahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain fariin culus buu isagu u dirayaa tango iyo waliba cushaaqda kadib markii uu ka xadiriyay waddankaasi qadar ninkan isagu wuxuu sheegay in natiijooyinkaas oo dhanba ay ahaayeen kuwa isaarnaa isla markaana lagu gaaray waddanka qadar wuxuu yiri Paris baa hadda gaaray farxad weyn baa haysa buu yiri maadaama anigu koobka dunida qadar aan iska xadirinayo wuxuu yiri markaa
diirada markan waxay noqon doontaa in loo wareejiyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain cid kasto taanga iyo Argentine waan u mahadcelinayaa buu yiri wuxuu yiri ilaa iyo garbistaag iyo weliba marka fariimaha hadii soo direyseen aad baan kaga mahadcelinayaa waqtigan waxaa la marayaa buu yiri dagaalkii la sii wado wax walba markaasi kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain la isugu geeyay sidii loo xaqiijin lahaa waxaa ka dhiman buu yiri Billiabar sanadka cusub 2020-ka waa 2022-ka sidaas daraadeed wax walba waan u dagaali doonaa sidii PSG iyo Faransiiska baan u keeni lahayn buu leeyahay saas buu isagu kaga hadlayaa Messi wuxuu leeyahay waxaanu doonaynaa PSG wax walba inaanu keenno La Liga waxay soo saareen bayaan isla markaana waxay kaga hadlayaan kulamada 17-aad ee horyaalka waddankaasi Spain kuwaas oo iyagu la ciyaari doona bisha December ee soo socota. Real Madrid waqtigaas waxay wajihi doontaa Athletic Madrid, Barca kale waxay wajihi doontaa Osasuna, sidoo kale Sevilla iyo waliba marka Athletic Bilbao kale is wajihi doonaan. Masalan Real Madrid iyo waliba Athletic Madrid oo kale waxay ciyaartoodu ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu 12-ka bisha December, sida marka jadwalka cusub ee la dejiyay lagu ogaadayo. Waxaa la timaamay Barcelona oo kale xitaa Osasuna bay wajihi doonaan 12-ka bisha oo kale, mana saarna kulamadaasi. Jadwalkan ayaa la soo saaray isla markaana La Liga iyagu way ku amiya waqtiyada la ciyaarayo xiliba xitaa taariikhaha la ciyaarayo marka waan arki doonaayo kulanka derby madrid ayaa ugu adag atletico masalan markaasi tobrihi kooxda kubadda cagta manchester united Ole Gunnar Solskjaer waa diiday inuu ka baxo kooxda kubadda cagta manchester united ma la jiidaa ninka ama inta lug iyo gacan laga qabto la diga jiidayo dabaqa ugu sareeya laga soo tuura waa diiday ninka ma ka baxay buu yiri aniga meeshan ma ka baxay waxaad soo maaha Real Manchester yaan la isku daalay ninkan wuxuu leeyahay aniga ma baxayo ninkan wuxuu isagu qabaa in natiijooyinku bedeli karayo wuxuu leeyahay natiijooyinku waan bedelayaa oon bedelayaa marka la eego tobaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Solskjaer waxa uu isagu qabaa wax kastaba dhanka kale isaguna u rogi karayo ninka u dhashay waddanka Norway fasax buu qaatay wuu soo laabtay hadda wuxuu leeyahay jawi qurux badan baan hadda ku jiraa kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay ninkan waxay dhammaan muujinayaan in ninkan uu doonayo inuu sii joogo weliba xitaa maamul kooxdu waxay go'aamiyeenba inaan ninka xilka laga qaadin waayo habeenkii xaaladdu markii idwood uu ku leeyahay tababaraha iyo naadiga iyo weliba xitaa dhammaan laacibintu hal meel bay isula jeedaan oo iskula jeedaan oo ah in marka wax walba la xaqiijin karayo kooxda marka isbedeli karayso tani wax meesha ka saaraysa marka wararkii la tilmaamay Zizou baa imanaya kan baa baxaya kaba imanaya sababtoo ah Edwoodkii baa kule madaxda meesha u lahaa ninka Glazer xitaa waa ninka kaliya go'aan qaadan karay wax bedeli karaya isagana maskaxdiisa muu ku soo dhicin xitaa Ole Solskjaer in la bedelo baa la yiri haddaba kulan adag oo Valerial iyo waliba midka Watford baa sugaya todobaadka soo socda laakiin waxaa jira laacibiin fara badan oo qir iyo qir ay kala taaganta ama xitaa aan jecleysa marka laga hadlayo koobkii ugu horeeyay waa ka hareen horyaalku waa u muuqday inay tartami karaynin xaalkoodu waa galab bagbu waa dhaawacmay ninka wuxuu isagu qabaa marka in kursigan lagu dilo mooyaane ma ka tagayo meeshan ninkii Ole Solskjaer ahaa ani wuxuu yiri kan mise wax kale kan ani ma baxay buu in nafta iga baxda moogii meel uma socdo macnaha wuxuu qirayaa ninkan in meelna uusan ugu socon Bruno iyo Ronaldo waxa uu arkaan baa la yiri ninka in qasab xitaa waxba looga qaadayn maxaa yeelay kooxdu waa qaribay baa la yiri marka aad bay markaas u dhaliilayaan heer ay gaareen in January laga fakara qaarkoodna ay ka fakaraan gibaanba kooxdada inay ka shubaan haa qaarkood xidigaha United January waxay ka fakarayaan baa la yiri kooxda inayba ka tagaan isla markaana aysan la sii joogino difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Man City iyo waliba kabtankii kooxda ayaa wuxuu isagu ka hadlayaa kulankiisi ugu adkaa iyo waliba xitaa wariyankii ugu adkaa isagu wajahay nadii kubadda cagta Man City buu 2003 ilaa 2020kii isagu kooxda injiiday ilaa heer kabtan isagu ka gaarayo wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Man City soo maray waliba qaayid xaqiiqi ayuu kooxda u ahaayo ninkan waxaad ogeedeen Man City iyo waliba xitaa meelo kala duwan ayaa markay isugu wareen inkastoo wayihiisa quruxda badnaa 2008 ilaa 2019kii uu City la qaatay inta kale wayihiisa 2003 ilaa 2020kii ayay socdeen kubad ahaan marka laga hadlayo kooxa badan buu isaga dambeeyay Man City wuxuu ninka isagu qaba waqtigii uu isagu joogay hal nin isaguna wajahay wuxuu la hadlay YouTube-ka 5 leader hadda markana Ferdinand ayaa wareysanayay wuxuu leeyahay hal nin ayaan ku dhigi karaa Suarez waa laacib aan klaasiki ahayn isla markaana cajiiba ciyaartiisu ciyaar baa ku dhex jirta buu leeyahay marka la ciyaareysa isagu ciyaar kale baa ku dhex jirta maxaa yeelay ninkan waa laacib unbelievable waan sahlanayn sidaas daraadeed anigu waxaan qabaa buu yiri marka aan isagu wajaho waxay ahayd qarow maalin aan sahlanayn waxay ahayd mushkilad weyn buu leeyahay Company Suarez iyo Liverpool waruuxuu leeyahay kuwa qadiyan baa laga taagan yahay saas buu isagu qabaa waruuxuu leeyahay kuwan Suarez iyo Liverpool markiisa ahaayeen kuwan dhibban ka taagnaa buu leeyahay aad buu markaasi ugu dhibaatooday waqtigiisii haddaba waxaan kuu sheegayaa dhibaato adag buu isagu ninkii xitaa xabsiga haddii la geliyay waa Mendy wiilkii kooxda kubadda cagta Man City
dibtiisa banaanka dadka ku soo gaaraysa ha hatta Spain viruskiis waxba ka dilay halka ba leeyahay wiilka kooxda kubadda cagta malaki Vela Mendy iyo waliba ninka kale ee Chelsea Edward Mendy labadoodu waxay wadaagaan Mendy macnaheedu saddexduba wada Mendy ba leeyahay laakiin midna Vela ba leeyahay midna Edward ba leeyahay midka kana Benjamin ba leeyahay saddexduba marka waa ka laakiin Mendy way wadaagaan hadaba ninka waa la xukumay waa aragteen oo xukunki weynaa waa sugay laakiin dhow jiray maxkamad la soo taageeyo 4 ilaa 6 dumar ayaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu ku yaacay waa ninki Benjamin kooxda kubadda cagta Man City hadaba Twitter-ka markay soo galaan Vela Mendy iyo ninki kale Edward Mendy ha qadiyan bay taageeyeen ninkan waxaa lagu soo qoriyaa ninka Edward Mendy oo kale waxa leeyahay dadka Faransiiska u dhashay iyagu miyeynan xishoonayno magaca wulimay la sii baxayaan ba leeyahay ha war magaca Mendy ma wuli sii wadataan ba leeyahay miy iska dhaafin idinku macnaha ninkan isagu Mendy kasta waa lagu dhagayo qaarkood waxa loo maleynayaa Mendy xaqiiqi ah inay yihiin markaas aad digaan digaha laga dhigayaa ruux leeyahay maaha si wax u wadiin marka labada Mendy wili waa qaraabo ilmaadeer oo dugtiin Soomaa midka Real Madrid iyo midka Chelsea xiriir ba ka dhaxiyo qaraabnimo marka wuxuu leeyahay ninka markaas Mendy ah oo Chelsea midka kale ee Vela Mendy labaduba qadiyan bay ka taagan yihiin ruuxa la yiri idinku de magaca Mendy miyaad wili sii baxsanaysaan idinkoo marka waxa sameeyo reer Mendy marka qadiyan bay ka taagan yihiin midka kale kooxda kubadda cagta Man City oo ruux leeyahay kan yaa naga qabto meejisa nooga hayo marka aan aragno markaas iyo ninkii Daniel Alves ahaa wax badan buu isoo ka hadlayaa isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona shalay tole ninkaas rasmi loo soo bandhigay isagoo cagacada ayaa garoonka Camp Nou ku lugayo markaas wuxuu iska tagay qabsaxuuri udgoonkiisu koob ayaan dareemayaa buu leeyahay isla markaana ki koobabka ayuu eegay ninka nambarka 8-aad wata ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka Camp Nou si jawi qurux badan kooxda uu abuurto baa leeyahay kadib markii taageerayaashu ni jab weyn ka muuqday waqtiyadii la soo dhaafay hadaba naadiga kubadda cagta Barcelona ninka isagu hadda safkooda ka tirsan ayaa si weyn ugu farxaysa markaan wuxuu yiri ani ahaan buu yiri marka laga hadlayo waqti qurux badan baan ku soo qaatay marka la kooxda kubadda cagta Barcelona halkan waxaan u imid buu yiri inaan ciyaar waan u dagaalo booskayga isla markaana line baan noqdaaniga ha ma jirto buu leeyahay aniga wuxuu yiri waxaan u baahanahay kaliya ha inaan ciyaaro si aan booskayga ugu dagaalo de ka waran Roberto iyo Yuri markaas ilmaha yareerka ayaa meel saaraya buu leeyahay kasoo 90 jir uu yahay Roberto haddana deestay aan rabaa in la tartamo buu leeyahay isagoo 30 jir oo marka ma sahlana wuxuu isagu qabaa Argentinaaska xitaa Lionel Messi wuxuu yiri hadii dhowr saacadood aad isiin lahaydeen ha dhowr saacadood li hadda isiin lahaydeen Messi ma idin keenin lahaa sas buu isagu qabaa Messi inta u tago ayaan ba keenin lahaa buu leeyahay dhowr saac la isiiya marka ninka marka cajiibko deewaanin unbelievable marka laga hadlayo oo waliba xitaa sheekooyinkiisa yaab ay leeyihiin wuxuu leeyahay Daniel Alves anaaba Messi idin kugu tagaya isla markaana saacado idin kugu soo celinayo xitaa laborto muusan diidino muxuu yiri ma taqaanaa wuxuu yiri wax walba waa suurtagal markay timaado Messi wuxuu yiri Messi inuu ku soo laabto iska suuragal saas buu soo ka yiri marka laga hadlayo ninka marka nadiyo kubadda cagta ee markaas iyo Barcelona ayaa la tilmaamaya in ay si rasmi u soo bandhigtay wiilkaasi Daniel Alves oo aad buu ugu qoslisay isla markaana wuxuu yiri Argentinaaska Lionel Messi saacad leh hal isyanaab idin keenayo saas buu soo kaga hadlay eto si rasmi ah buu isagu u noqonaya nin marka uu tartamayo xiriir kubadda cagta waddankaasi Cameroon haddaba warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Samuel Eto'o si rasmi ah isagu inuu isu soo taagay qabashada xiriir kubadda cagta waddankaasi Cameroon hadaba 2009kii ayaa daragtay gibaan bay isagu iska cazeeyay isla markaana meelo kala duwan buu isagu qaatay waa ay qurux badan buu soo marayo ninkan tababarka inuu diyaarad ku tago waa gaaray ninka wuxuu gaaray tababarka inuu dego magaalo ka fog magaalo kale markaas uu leeyahay aniga markaan aadayo magaaladaas kale ha diyaarad buu ku raacayaa maalintii tababarka diyaarad baa lagu geynayaa diyaarad baa lagu soconayaa jis bay ku jirtay waxyaabo badan oo cajiib ah oo markaan ninka soo maray ay ka mid ahaayeen haddaba bartiisa rasmiga ah Twitter-ka buu soo dhigay maanta wuxuu yiri waraaqahaygii waan u dhiibay buu leeyahay haa si rasmi baan u gudbiyay si aan isugu soo taago xiriir kubadda cagta ee waddankaasi Cameroon wuxuu soo qabay sharaf weyn inay u tahay markaan xiriirkan in gibi ahaanba aan bedelo mustawa kale aan geeyo waddankayga ayuu muhiim u yahay buu leeyahay wuxuu la hadlay shabakada Africa Top Sport isla markaana wuxuu leeyahay inkastoo qish iyo waliba marka isdabamarin ay jiraan laakiin haddana wuxuu leeyahay musuqmaasuqa waan ka gudbi doonaayo nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid dharbaaxa culus baa iyadu soo wajahday baa leeyahay shabakada marka waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Atletico Madrid in ay heshay warbixin dheer oo ay ka heshay xiriir kubadda cagta Yurub waxaana ay quseysaa ciqaabtii Griezmann iyo waliba Philippe ninkan
عسان بالسيه غريزمان سلم ده فيليبي لبادي كولان ليفربول الى عيارين من لوكتور بالسيه من لوكتور لباد بو يسو قاته ددك دليا ديريديكا وندا متروبوليتانو تي كدعدي بو دوغيدينو اي سلام مركان عيار سالمي غريزمان با يسو قاته تي كلنا وبا لا حقي كوخدو لبي وخبا بالجمله با لو سيبو تي هروي روناينو دد اي اهاينو دغالمين تان دامبه nafba kuma jirin marka laga hadlayo nadiyada kubadda cagta Liverpool waa ay jiijiday sida kalmadu macna u leedahay nadiyada kubadda cagta Liverpool marka waxa la tilmaamay kulankii la ciyaaray ee dambe dhibaato kale inuu ku noqonay maadaama Philippe isaguna laba kulan la ganaaxay ninka isaguna laba kulan la ganaaxayo wali xitaa ninka markaasi Griezmann de wadugtiin kulankii hore ma ciyaarin kulanka soo adana ma ciyaari doono sidoo kale de Philippe laba kulan dhibaato bay ku tahay marka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay rajaynayaan kulan in laga qafiifiyo Griezmann oo kale kulan maadaama isagu ciyaaray kii dambe aan loo daayo kulanka kale si la mid ah Philippe hal kulan looga dhigo waan arki doonaa markaasi hadaba nadiyada kubadda cagta AC Milan wada hadal bay la galeysa ninkii Romagnoli ahaa Romagnoli baa wakiil waa isla markaana ninkii heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022 waxay doonayaan inay la heshiiyaan isla markaana Frankie Cassie oo isku dhacsan wali lama isan heshiinno heshiis rasmi ma jiro baa leeyahay wali waxa waxaa la tilmaamayaa in heshiis lagu dariyo maalmaha soo adan Stefan Pioli ilaa June 2024 shaqo fiican buu qabanayaa Milan lama bedeli karee baa leeyahay maamulku waxay doonayaan inay bedelaan laakiin ninkii shaqo fiican buu isagu qabanayaa tobaraha kooxda kubadda cagta AC Milan marka Romagnoli heshiiskiisana waa la meel marinaya sidoo kale waxaa la doonayaa markaas in laga soo dhameeyo ninkii Romagnoli ahaa si la mid ah ninkii Stefan Pioli ahaa nadiyada kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa laba heshiis waa Gavi iyo Dembele sidaas waxa xaqiijiyay tobaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi sidoo kale waxa hore u sheegay ninkii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta hadda Juan Laporta shalaytolo kale wuxuu isagu sheegay inay si weyn u rajaynayaan heshiiska in la soo gabagabeeyo isla marka nadiyada kubadda cagta Barcelona labada xiddiguba heshiis ay u saxiixaan saacadaha soo aadan shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa Barcelona diyaar inay u tahay inay ka faa'iideysato xiddigada Dion 70 milyan oo giriga sterling iyagu inay ku iibiyaan waa suuragal ah leeyahay nadiga Catalonianku waxay doonayaan dhaqaale xumadaysa inay kaga baxaan waxaaga lagu meel baxaa waxaaga ayaa lagu arad baxayo macnaha dhibaatada ku heysa duruufta waxaaga looga baxaa leeyahay marka Barcelona duruufta haysata wiilkooda Dion ayay ku jidmarayaan oo kaaba iibinayaan baa leeyahay wala shabakada Daily Mail baa tilmaamaysa waa suuragal marka inay dhacdo nadiga kubadda cagta Arsenal war qurux badan bay helaysaa isla markaana Aubameyang waa u soo noqonaya kulan kooxda kubadda cagta Liverpool tobarka buu marka wiilka isagu soo galay baa leeyahay wiilka waana dhameystay tobarkii ugu dambeeyay Humble iyo reer Arsenal wiilka way idin soo noqonayaa isla markaana kulanka Liverpool oo ku dagaalamay karaysaan Arsenal heshiis gaaban bay siinaysaa ninkii Alexander Lacazette ahaa kadib markii la isku fahmay waayay heshiis waqti dheer oo 5 sano ah oo nadii kubadda cagta Arsenal iyo waliba Lacazette markii horeba la siin lahaa laakiin aanu aragna markaasiyo wax rasmi oo kale ma jiraan Paris ka tirsan isla markaana la yiraahdo Khayrat Al-Hamraawi gabadhii la dhaawacay baan ka hadlay dhawaanay qadiyadeedu gaartay heer Abidal iyo waliba gabadhii si la soo geliyo sheekada ayaa leeyahay waxay soo bandhigtay jugtii soo gaartay waliba xitaa burcadii hubaysnayd jugtii ay u geersiyeen sawirkan ayaa laga qaaday markana barteeda rasmiga iyadoo ay soo bandhigtay nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa la leeyahay dharbaha culus baa lagu dhufan karaya Hakim Ziyech bay doonayaan bisha January ka amahan laakiin nadiga kubadda cagta Dortmund ayaa ficil ahaan iyadu u soo bandhigtay baa leeyahay dalab Hakim markaas ay hor dhigayso Hakim waxa la leeyahay marabtaha halkani mo isku daalin meel kale meeshan baad haystaa maxaa meel kale ku geynay saspeelada wararkii ugu dambeeyay Chelsea waxay doonaysaa Fofana ninka marka kooxda kubadda cagta ee Leicester ka tirsan Chelsea ga difaaca bay doonaysaa gudaha barnaamijka maxaa cusub aan nagaa taana kulmadoon barnaamijka madama salaam